Halkan waa mid ka mid ah goobaha farakutiriska ah ee lagu akhristo laguna iibiyo wargeysyada ka soo baxa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa isugu yimaada dadkii hore oo ay inta badan ku adag tahay inay la qabsadaan aaladaha cusub ee haatan bulshada inteeda kale ay u isticmaalaan si ay ugu helaan xogta ay u baahan yihiin, maxaa yeelay iyagu waxay u soo joogeen xilli wargeysku ahaa aaladda kaliya ee xogaha dalka laga helo. Maxamed Cali Axmed waxa uu ka mid yahay dadkii intooda badan xogaha dalka kala socon jiray wargeysyada. Waxa uu iiga waramayaa marxaladihii ay soo mareen wargeysyada dalka ka soo bixi jiray iyo sida ay dadku u xiseen jireen xilliga. Runta horta wargeysku waa wax loo baahan yahay, akhbaar muuqata loo baahan yahay, si kastana waa loo helaa hadda. Laakiin xilli aan soo marnay wargeysyadii kaliya aan heli jirnay, wadankuna ku burburay. waxay isu gaarsiin ahaan jireen wargeysyaas oo aadna u badnayn. Marka hadda adduunka hormaraa la gaaray, meeshu maraya waa casriyo, media faraha ka batay, mobeelkaa keenaysa, radio keenaysa, telefishina keenaysa, mafahamt. Marka xaaladda oo maaratay ogaanshaha wararka caalamka joornaal ahaato, marka hore anigu joornaal haysanay. sababta waxa kaliya u shaqeynaysa raadiyona ma shaqeynin, telefishinna ma shaqeynin, mobeelna ma shaqeynin. Marka ayadaa waxaa ugu soo gudbay waqti xilli xasaasiya oo wax fiican ay soo qabteen sidooda wararka gudaha iyo dibaddaba. Laakiin hadda baahida waa yaraatay. Cabduqaadir waxa uu hadda iibiyaa mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oona iiga warbixiyay sababaha keenay inuu hoos u dhaco iibsashada wargeysyada iyo sida haatan looga iibsado. Waxaa la soo saaray saaka laba saaca la soo saaray. Marka waxaan ka soo qaadaa xarunta xoogaal iyo midka ku yaala oo tarabeen ku yaala oo agoon la yidhaaho. Waxaan ka soo qaadnaa, waxaan ka soo bilaabaa shaqada, xalwadaan ka soo bilaabaa ilaa intaan ku imaadaa. intaan gadgaraadna kadib waxaan sii geynaa Abdiraxmaan Weyne. aad u gataan marka odayaasha u badan, aneerta u badan yihiin. maasha allah, wax ilaahay nooga sare waa soo qaadaa, talawaata xabbaan soo qaadaa. marka maalintii waa noo dhammaadaan. wallaahi marka hore aad ulowgud ma jiraa kadib, maadaama internetka iyo branchka ay bateen, hadoo dadku waa yaraana kadib wax u badan odayaasha qaataan. Maxamed waxa uu ii sheegay in wargeysyadu ay jireen xilli ay aad dadku u xiiseynayeen, xogahana ay kala socon jireen, balse haatan ay booskiisii kala baxeen aaladaha casriga ah sida social media-ha. sababta waxaa baryihii bulshada iyo internetka iyo waxyaabaha media oo dadku ma xiiseyn guryaha inta badan howlahaasaa keena. laakiin trebiyana waa ka bedelan tahay meelaha kale oo baraha bulshada soomaaliya u mashquulsan tahay. halkan waxaa sugnaa dadkii hore hore ee Muqdisho oo la yaaban ama bayaa bulshada ama media iyo telefoonadan laga isticmaalo youtubeyada iyo facebooka aan la qabsan karin. wargeyska ayaa ahaa muddooyinkii hore mid ay bulshada inta badan ka helaan xogta ka socota caalamka iyo dhammaan daafaha dunida, balse haatan waxaa bedelay aaladaha casriga ah ee loo yaqaano social media iyo sidoo kale telefishinadu inay dadka ka fiirsadaan waxyaabaha ka socda dalka iyo dhammaan caalamka. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.